ayaa warkan eegaysa iyadoo gudiga difaaca golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen bayaan ay kaga hadlayeen xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado ayaa dhanka kale waxaa ka hadlay xilliban Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya waxaana xilibanka uu sheegay in dawladda Kenya ay xadgudub ku hayso dawladda Soomaaliya waa kan xilliban Fiqi oo arintaas ka hadlaya shir degdeg u ahaa shalay waxdiya waxay kaga wada hadleen arinta balad xaawo ka soo korortay ee xuduuda dalka Soomaaliya iyo Kenya wada leeyihiin gudiga runtii arintaasii wuxuu warbixin ka dhageystay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka balad xaawo oo khadka taleefanka uu kula xiriiray ayaguna kula soo xiriiray wuxuu warbixin ka dhageystay xubno gudiga ka tirsan oo loo xilsaaray arintaas waxay runtii gudigu walaac ka muujiyeen dhaleeceeyeenna soo gelitaankii ciidamada Kenya ay soo galeen xuduudda ka soo gudbeen yacni xadka dalka Soomaaliya isla markaasna ay yimaadeen ay isku dayeen inay derbi ay wadeen oo ay kala marsiinayaan labada dal dhexdooda derbigii in degmada balad xaawo dhexdeeda afar xaafadood bay ka tirsan tahay inay dhexda marsiyaan oo laba xaafadood ay dhankooda marsadaan sidoo kale xilibaanka ayaa waxa uu baaq u jeediyay dawladda federaalka xukuumadda uu hoggaamiyo xasan cali qeere iyo maamulka jubbaland inay ka jawaabaan arrintan ay ku kacday dawladda kenya waxayna runtii gudigu doodoodii ka mid ahayd in arrinta derbigan iyo ay xiriir wada leeyihiin murankii badda ee soomaaliya iyo kenya ka dhexeeyey arrintaas marka gudigu aad buu uga soo horjeestay wuxuuna baaq u jeediyay xukuumadda federaalka oo mas-uul ka ah arrimaha fulinta waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya waxyaalo badan bay ka aamuseenay inaanay tanna ku darsan waxyaalay ka aamuseen in arrintaasi si degdeg ah ay ugu howlgalaan jawaabta rasmigaana ay ka bixiyaan waxaana loo sheegay inay masaajid ku yaalla degmada balad xaawo ay xoog ku galeen masaajid kabahoodii ku galeen ayna yiraahdeen masaajidkan wuxuu ka mid yahay meelaha aan burburinayno arrintaas marka arrin aad u fool xun weeye waxaan bogaadinaynaa geesinimadii iyo dhiiranaantii dadka balad xaawo ay kaga hoy yimaadeen arrintaasi oo taangiyada ay dhagaxyo la hor istaageen arrintii inay laaxad hadda la soor fadhiyo xogta rasmigaada ay ka keenaan marka guud ahaan waxaan muujinaynaa inaan la safannahay dadka balad xaawo ee soomaaliyeed inay difaac inay ayagu qaataan dowrkoodii iyo kaalintoodii waxaan ugu baaqaynaa maamulka jubbaland ee deegaanadaas ka taliya inuusan ka aamusin dowladdii soomaaliya hadday ka aamusteenaysa iyaguna ka aamusin dowladda kenya ayaa horay iskugu dayday in ay derbi ka dhisto xadka u dhexeeya soomaaliya iyo kenya hiba maxamed nuur soomaali cable muqdisho